jiree inta qof bilaadna magacisa ku deene maalin baa u dhagax dhigaysaan bari dhig maanta dhig saatan ba dhig guri baad dhisan lahaydeen inta qof bilaadna magacisa ku mashquulsantihiin inta xumaanta u isticmaashaa magaca qofka bilaadanka qof kastaba ahaado aniga ahaado qof kale ahaado xumaanta u isticmaasha ee qofkii intii magaciisa ku qoratay haddana xumaan u isticmaalaysaa waxaan leeyahay walaal maalinaan maanta hayn baa dambayse ilaahay ka cabso iska daa oo koleba magacii qofka samaysatae wax khayr la ku isticmaal muno aradamay maqashaa waad fahantaan u malaynaya raxiim asalaamu dhammaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka ka joogto iyo bulsho weynta igu xidhanba habeenada waxaa laisleyla dhex maray bajaj fayga ama magacayga facebook ee lagu isticmaalo iyo magacan sin sooraan oo ah marwadeyda wixii la doono lagu soo qoro waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn isticmaalin sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariyo iyo videoyo hore oo aan duubay ba aan ku caddeeyey oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay dayax filmis iyo meelo kaloo fara badanba mar labaad waxaan xaqiijinayaa walaal anagu malihin facebookyada ibajajka toona mana isticmaalna imika beryahan dambe aalada facebook ba layidhaa aad baad dhammaantiin u mahadsantii ayuush anaga beenta inoo sheegaysa idinkaaga islaam allah wawe asxaabtaydii soo dhawaada cabdioctoobar wawe khadra baashe maanta oo dhan baa lay tilmaamayay sidaan leefka u geli lahaa horta ma lay maqlaa deeqa jaamaca jiidhkaygii soo dhawo walaalo inaad eer facebookyaanaan lahayn baana dawakhiyaan usoo galay dartood qaali khadra baashaa iyo waran ma fiican tahay muna qaali muno war soo bata soo bata soo bata aamina faarax walaashay qaali soo dhawow khadra baashe waxay qosol ku car horta dhammaantiinaad baan idin wada salaamayaa inta ku jirta inta soo socota warhadha walaalayaal facebook yaan khaatika taaganay maxaa facebook aanad lahayn bal waa kaasi haddaba qofka facebook isticmaalow anigu anigaasi facebookaygii leef baan kasoo galay kasoo galay baadragsan baad iskaga soo qoratay waxaan kugu uri halkaasaad kasoo naanaaleeday waad iska ciyaaraysaa
dhammaan asxaabtayda aad baan idiin wada salaamayaa meel kastaa joogtaan. Soo dhawaadaan idin leeyahay soo biiro soo bata. Asxaabtayda sharafta leh aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Warneo ilmaade riyaal, waxaa jira dad intay samaystaan facebook magac qof ku samaystaan welibana aan wax khayr la ku samaynkarin afkiisa kasoo bixi karin sheegayo odhanaya hortaani facebookayga runtahay waa kan. Wixii kale ee baadaragsan ku qorantay la sheegsheegayaanu malihi kayaga saxdii waa kan. Dadkaana iyagana mid baan leeyahay walaalayaal iskaba samaysto oo laakiin bal siyaabaa qaldan aad isticmaalaysaan iska daayadee. Oy naadeer maahmaah baa waxay tidhaahdaa ku mashquulka qeyrka qorshe dhaama baa jira e intaa qof bilaadana magaciisa ku maalinba u dhagax dhigaysaan beri dhig maanta dhig saatanba dhig guri baad dhisan lahaydeen intaa qof bilaadana magaciisa ku mashquulsan tihiin. Inta xumaanta u isticmaashaa magaca qofka bilaadanka qof kastaba ahaado aniga ahaado qof kale ahaado xumaanta u isticmaasha ee qofkii intii magaciisa ku qoratay haddana xumaan u isticmaalaysaa waxaan leeyahay walaal maalinaan maanta ahayn baa dambayse ilaahay ka cabso iska daa oo koleba magacii qofka samaysatae wax khayr la ku isticmaal huno waaradamay maqashaa waad fahantaan u malaynaya. Inta samaha jecel iyo inta wanaaga jecel labadaba waan salaamayaa laakiin inta xumaanta jecel baan mar odhanayaa. Xumaan waxba lagama faa'iido horaaba loo yidhi xumaan weyn lagama buuxshee xumaanta iska daaya wanaaga ku dhaqma yaa oo qofka bilaadane waxaan idinku codsanayaa inaydan qofka bilaadana magaciisa ayadan xumaan ku isticmaalin ee kolleyba haddaad samaystay aad wanaag ku isticmaasho. Hadday makaba waan idiin sheegay muna qalbiyey walaalaad baan ku salaamayaa.
igata qabil way dabar jare igata igata qabil way duleeyay igata igata qabil qaran baa iteeqee igata dhiigdaatayo kala daadsanaan igata dhiigtiyo dirxum waa halkay jagtee nagata qabiil qaran baa naadeeqee nagata ولي بلو فيسبوك يا اصحابتك جرتا اصحاب كشرف بدني ما جرتو ما شاء الله ما شاء الله نوال هذا ساركين احمد عالن عات سو دو وچيت كيغي أرنا در ليه فان كتير ما يمكن واحد نجع عرش عرشيننا كبعد أحمد تيد كي يقولنا aad baan idin jeclahay wallaahi da noolaada hunno noolaada nasabaad tihiine casiisadayda huna qaali miyanoon ka tirila haddii aan adii iman miyan aayelila adoni ankaagaweyaan ugubkan ku tagni iyahow ilayska iftiisha noloshaba iftiisha noloshaba أمال داهر سودو ولا القالي ورها دايدين كان دي ويدي عرين تادت كينتي فيسبوك سميستان قف مقعي ولي بانا كساعي تم يا ما في لقادوي لما وحيا بخلا دا دون في عنا محالي دي نسحاب تاي داي ولو حكا أوي ساركين أحمد محمد مون مهات سند مون مهات سند مهات سند ولا على ولا الكسف سعيد مهات سند ولا على
عليكم السلام ولا عاشا. والله يا محمد عبدو بين ما تشيغن رنتاويه عسيسه وحاسو شاكتان هدبا برتي ليف كليك بحيي انا ما قرانا يواي هورنا ليف مسو كلين ما قرانا يسا برتي ليك جاب حيي دادو dadka gebigoodaba intii xuni intii wanaagsanina mood laakiin inagu labadaba waynu jecelnahay inta wanaagsan iyo inta xunba waynu jecelnahay way qalbigeena ballaadhan وراكي محمود ورادل ما ده ريالك اللي جاب حي ما شاكت انت فلسا ولا شي قال ديار ولا لا واد مهدسنت هاي احمد ويلي محمد واد مهدسنت هنا قالي تانك يو اد بان دين سلام يا وان كسي بحيا ان شاء الله وينو يوم مركله كلن دنبوحي سلي اصحاب تيدو والله اد بان دين جعل هاي قلبي قان دين كجعل هاي دمان تين ميل كستا جوكتان انتي حنوسن الهي ها عافيو انتي عاف ما قبتي الهي ها وقوضو اد بان دين ودا سلام يا دمان تين نولادا بلنتي نوا بول اد بان دين سلام يا ايوش انا بنت نوش يا سيد انت يا سلام الله واو اصحاب تيدي سو دوادة عبد الصابر واو خضر باشي maanta oo dhan baa lay tilmaamayay sidaan leefka u geli lahaa horta ma lay maqlaa
ee ka jaamacay jiirkaygii soo dhowo walaalo. Inaad er Facebookyana lahayn baan dawakhiyaan u soo galay dartood. Qaali Khadra Baasha ii waran ma fiican tahay. Muna qaali huna. War soobata soobata soobata. Amina Farax. Walaashay qaali soo dhawow. Khadra Baasha waxay qosol ku car. Horta dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa inta ku jirta inta soo socota. War hadhow walaalayaal Facebook aan khaatiga taaganay maxaa Facebook aanad lahayn, bal waa kaasi hadaba qofka Facebook isticmaalow. Anigu anigaasi Facebookaygii laabaan kasoo galay badragsan baad iskaga soo qoratay. Waxaan kugu uri halkaasad kasoo naanaaleedii waad iska ciyaaraysaa. Dhammaan asxaabtayda aad baan idin wada salaamayaa meel kastaad joogtaan. Soo dhowaadaan idin leeyahay soo biiro soo bata. Asxaabtayda sharafta leh aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Warnio ilmaadeerayaal, waxaa jira dad intay samaystaan Facebook magac qof ku samaystaan, welibana aan wax khayr la ku samaynayn karin, afkiisa kasoo bixi karin, sheegayo odhanaya. Horta anigu Facebookayga runtahay waa kan. Wixii kale ee baadaragsan ku qorantay la sheegsheegayaanu malihi. Kayga saxdi waa kan. Dadkaana iyagana mid baan leeyahay. Walaalayaal iskaba samaysto oo laakiin bal siyaaba qaldan aad isticmaalaysaan iska daayidi.
وين هذا مهما بروح ترى هذا كم مشغول كغير كاقر شد عم بتشرقه انت قف في هذا لما تحسكم ديني ما نبغى ودك حد جيسان بردك ما انت ديك ساعه بردك كل ما بسن هاي انت قف في هذا لما تحسكم مشغول سنتين ان انت حمان تستعمل عشان ما عقفك بالاذن كان قف كستبه هذا اني هذا قف كل هذا حمان تو استعماشه يقفك انت مجلس في قرتي هذا حمان استعماليسا وحن لي ولا مالنا ما انت هين بدن بيسه الى هيك عبسو يسكدا وكل ما مجع قفك سميسته وح خير لك استعمال هنا ارد ما يمقشا اتفهمت انا ملينا يا انت السماح جعل يا انت وناك جعل لبدا بون سلام يا لكن انت حمان تجعل بن مر ارنا يا حمان وحب لغا ما فايده وراب لو حمان وي لغا ما بخشه حمان تي سكدايا وناك كو دقما يا وقفك بلادنا حالدين كو عدسان يا اني دان قفك بلادنا مقعي سايدان حمان كو استعمالين كل بها تات سميستي هادي وناكو استعماشو دايما كبا واندين شاري من قلبي اي ولا على عدبنكو سلامي يا يجتا قبيل ويد بر شري يجتا يجتا قبيل ويد لي يجتا يجتا قبيل قرن بايد يجتا يجتا يكرت سنان يجتا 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 نجتا قبيل قرن بانا نجتا ولي يبلو فيسبوك اصحابك اصحابك شرف بدني ما شرتو ما شاء الله ما شاء الله نوال هذا ساركين احمد عالن عاتب سودو وشيت كيجي أرنا ذر لي فان كتير ما يمكن راح نرجع عرش عرشيننا. كبعد أحمد شيد كي يقولنا. أذ بان دين شعلة هاي والله إذا نولاده هم نو نولاد نسبات هيني عسي سدي ذا ونقالي ما
نيانون كتيري لا عديانا ديما نيان آيلي لا أدوني انقراب انكا قويا وقبكم كتاقني ياهو إلا إسكا يفتيش نول الشبا يفتيش نول الشبا أمال داير سودو ولا القالي ورهاد دايدين كان دي مويدية عرين تاتت كينتي فيسبوك سميستان قف مقعي ولي بانا كساعي تم يا ما في لقا دوي لما وحيا بخلا دادون في عنا محالي دينا صحاب تايداي ولو حكدها والله أيوة شنو قبي أنت نوش يا جسيد إنك يا سلام الله واو أصحاب تايدي سور دوادة عبد الطابر واو خد رباشي مان تهردم بالي تلمام يسيد عن ليف جوجل اللي هارتم على مغلا تاقا تشامع اي تشيد كيجي سور دوا ولا عالو انا ادير فيسبوك يانا لهم بان الدوخي انا وصوك اللي درتود قالي خضر باشاي ورن مفي عمتا هاي هنا قالي هنا وارصابت صابت صابت آمنة فرح ولا شي قالي سودو خضر باشا وحق وصل قعر